iyadoo si rasmi ah loo bilaabayo shaqada wajiga saddexaad ee wadada isku xidha Hargeysa Salaxley iyo Inaguuxa ayaa gudoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine waxa uu ku wareejiyay gudada dhismaha wadada aad gaari booyad ah 250 foosto oo shidaal ah iyo sidoo kale saacado dheeraad ah oo loogu talagalay agabka dhisaaya dhismaha wadada aad ee isku xidha Hargeysa Salaxley iyo Inaguuxa gudoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine ayaa waxa uu ka warramay ahamiyadda ay leedahay wadada aad ee isku xidha Hargeysa Salaxley iyo Inaguuxa isagoo gudida dhiseysa wadadaasi ku wareejiyay agabkaasi aniga ku hadlay magaca dawladda hoose ee degmada Salaxley waxaan maanta ku wareejinaynaa gudida dhismaha wadada aad 250 foosto oo shidaal ah 60 saacadood oo aanu ka bixinayno oo cagafta ciidda goynaysa oo saacadiiba $18 tahay iyo baabuurkan booyada ah oo isaguna insha Allah Cabdulahi Kariim rusheyn doona wadada intaasaan maanta gudiga dhismaha wadada aad ku wareejinaynaa dadaal badan baan la sameynaa waan la shaqaynaa muddada wadadaas dhammaanaysa dhanna weel berber taagnaan doonaa waan la shaqayn doonaa qorshaha dowladda hoosena runtii waxa weeyaan in agab dhammaystiran aanu isu keenno insha Allah Cabdulahi Kariim sanadka 2022-ka oo gridati rugladii iyo laba baabuur oo waaweyn ba insha Allah Cabdulahi Kariim qorshahay ku jiraan waxaan rajaynaynaa insha Allah Cabdulahi Kariim in aan wax kala hadli doonin taalkayga dhaqaalaha waxaan insha Allah Cabdulahi Kariim ku baaqaynaa dadweynaha reer Soomaaliland iyo xukuumadda iyo dadka muxsiniinta ee kala reer Soomaaliland ba inay ka soo qayb qaataan dhismaha wadadaas gudoomiyaha gudida dhismaha wadada cad ee isku xidha Hargeysa Salaxley iyo Inaguuxa Faisal Muuse Shide gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Salaxley ee Saydo Axmed Buraale Iimaan madax dhaqameed iyo xubno kale oo halkaasii ka hadlay ayaa waxa ay u mahadnaqeen maamulka degmada Salaxley agabkaasi ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan dhismaha wadada cad iyagoo ka warbixiyay bilowga wajiga saddexaad ee dhismaha wadada cad oo 20 kilomitir la dhisi doono ahna inta u dhaxaysa qool caday iyo degmada Salaxley waxaan ka ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha degmada iyo tiimka uu hoggaaminayo maamulka degmada iyo madaxweynaha Soomaaliland iyo dhammaan mujtamaca reer Soomaaliland ee ka soo qayb qaatay wadadan qaybaheedii hore labadii fays ee hore qaybtana ahaa ah qaybtii saddexaad oo fayskeedii hadda bilaabmay gudoomiyuhu sida uu sheegay hore wuxuu uga soo qayb qaatay labadii fays ee hore qaybihii hore uu kaga soo qayb qaatay halkan ka sheegmayna maanta horey u soo baxeen laakiin maanta fayskan saddexaad wuxuu kaga qayb qaatay 250 foosto oo shidaala iyo saacadaha cagafta oo ah 60 saacadood oo saacadiiba u dhigan in tahay $18 lacag noqonaysa $5,000 iyo booyadan imika dabadeena taagan oo ugu talagalay in wadada ay ka qayb qaadato iyo cagaf hore oo joogtay oo shay walahayd runtii gudoomiyuhu markii horena qayb uu ka ahaa intaa dhismaha wadadu runtii u socday waan mahadcelinayaa isaga iyo gudida oo runtii juhdi badan geliyay intii jidkaasi socday khayr la siiyo waxa kale oo aan runtii mahadcelinayaa iyaduna xukuumadda oo ruul markasta wax dhaqaaqanayo iyaduna ruulkeeda ku lahayd jidkani waa jid runtii muhiim u ah qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dhaqaale ahaan lafdhabarna u ah waxaan rajaynayaa insha Allah tacaala inta hadhayna in bulsho ahaan iyo dowladduba ay qayb ka qaadan doonaan insha Allah xaqiiqatan ma aha markii ugu horreysay ee uu Shiine ka qayb qaato dhismaha wadada cad mana noqonayso insha Allah bidnillaahi kariim markii ugu dambeysay waxaan ilaahay ka rajaynayaa intaa uu sheego inay dhammaan doonto insha Allah bidnillaahi kariim insha Allah gudoomiyaha iyo dowladda hoose Salaxley aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaan oran karnaa gudidayu si toos ah uga mid ahaayeen xagga shaqada hawl kasta oo qabanayna wayna la qabanayeen runtii waxyaalaha la sheegay waxaa ka mid ah tiim culus oo gaadiidka wada oo farsamo yaqaanada iyo injineerada wadada ino jooga doorkii hore ee aynu 20 kilomitir rakaawadii qaybtii koowaad dhigaynay iyo imakaba waxay qaabilaan oo aanay ku darin halkan imaka cuntadooda iyo halkay seexanayaan iyo daryeelka shaqaalaha oo dhan ee dowladda hoose Salaxley ba gacanta ku haysa gudoomiye Shiine iyo gruubka kale ee runtii deegaankuba wadadaas waxay ka ahaayeen tan iyo intii imaka socotay laf dhabar aad iyo aad bay maaragtay ugu mahadsan yihiin waana waajibkoodii waana shaqo runtii ay mar walba ugu horeeyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ilaahayna waxaan ka baryaynaa waa bil rabadaan oo maaragtay roobkina uu ina haye inuu iyagana wax wanaagsan oo khayr ugu bedelo Mawlid Maxamed Siciid magaalada Hargeysa.